Waddanka Kenya maalintii shalay waxa ka dhacday doorasho guud doorashadaasi oo ahayd mid isku sidkan oo loo tartamayay madaxtinimada kuraasta baarlamaanka iyo dawladda hoose doorashadaasi ayaa tirinteedu ay ka soconaysaa guud ahaan Kenya hadaba waxa doorashadaasi goobjoog ka ahaa dadka kala socday adduunyada waxana kamid ahaa gudiga doorashooyinka Soomaaliland oo kamid goobjoogayaasha lagu casuumay doorashada Kenya عبد العزيز حرسي ورسامي او كميدا حبناها قدقة دورشوين كسوماري لان ايان خد كسوم كان كوراحي لدى يسوغو كسوغن مقالة نيروبي ان عبد العزيز سو دوو هذي هاد باد محلوة اما حسنت هذي قساب تي في با وان دوه ان محا اتكوارك تين دالكا كين ايا قابك دورشاد وايون عطاي ايا هادا ترين توسعو نيسا محمد waxaan ku aragnay runtii doorashada dalka Kenya marka loo eego doorashada Soomaaliland waa doorasho ka baaxad weyn ee waxa uu diwaan gashan 22,420,488 qof ayaa uu diwaan gashan waxaana laga codeynayaa 64,292 goobood waxa musharaxiina oo tartamaya 16,105 musharax oo u tartamaya 1897 kursi oo lagu helo mansab doorasho marka waad garan kartaa doorashada baaxadda inta leeg si loo diyaariyay iyo si looga shaqeynayo waxa kala runtii aragnay commissionka doorashooyinka oo runtii si aad u diyaar garoobay iyagoo doorashadana ugu tala galay inay noqoto mid aad u daahfuran in alyaal inta kari karaan ay wax ka dhigeen doorasho aad u daahfuran waxay u ogolaadeen xisbiyada asxaabta tartamaysa iyo korjoogayaasha caalamiga iyo warbaahintaba inay wixii codadeey marka ay verify gareeyaan ee foomkooda saxda ah hayaan inay isu geysan karaan laakiin ayna wax doorasho ku dhawaaqin maadaama xaq ku dhawaaqista doorashada isla loo kala helay uu leeyahay commissionka doorashooyinka marka runtii waa doorasho aad u daahfuran waxaad imaanka arkaysa waxa jira qaab online ayaa loo soo gudbinayaa foomamkii lagu qorayay doorashada amba sida loo kala heleeyay natiijooyinka madaxweynaha iyo ku xigeenka oo goobtii codka laga dhiibtay goob doorashadii foomkii laga buuxiyo rasmi ah ayaa si online loo soo gelinayaa mar walba markaasi een systemka halkaas laga la soconayo kolba inta foomii yimi iyo codka ay sidaan iyadoo waliba foomka la soo diray digitalka ah hadhow toola la rabo in gudoomiyashii gobolada foomamkii oo heerkoobiyo gacanta ku sitaan inay keenaan halkan loo yaqaan National Tally Center-ka amba xarunta guud ee la isugu geeyay codadka doorashada halkaasaa sida loo kala heleeyay rasmiga lagu dhawaaqi doonaa marka waxa la hubinayaa foomkii system-ka la soo geliyay iyo foomkan ay hadhow keenin doonaan baa la isku hubinayaa markay siyaashaan unba marka la verify gareynayo natiijada la sii deynayaa laakiin inta ka hor isagu ku milgaad marka waxyaabaha kala kulan waxa kamid ah daahfurnaantaas waxa ka hor runtii aan aad ugala kulanay een dadka codeynayay oo sidii safafka ugu jiraan iyo sidii uu doonayaan doorasho uga qayb qaataan baa runtii aad iyo aad u diyaarsanaayeen waxa jirtay goobo aad u kooban oo imka wadanka oo dhan markii la isu geeyay 200 goobood noqday marka loo eego 64,298 goobood oo qalabkii lagu xaqiijinayay in qofka diiwaan gashanay oo goobta codka qofka diiwaan gashan lagu xaqiijinayay aya 200 goobood baa cilada ku yimaadeen wadanka dhan oo deetri aad u yar marka 200 loo eego 64,298 goobood dadku markay ciladaha ay ku yimaadaan goobahan maraynay deganaashay muujinayeen wax dhibaato kama jirin xogta ay commissionka siiyaan bay dadku marka ku go'aan qaadanayeen oo ahayd in aanba loo cilad saarayo aanba kid kale oo markaasi reserve loo keenayo marka runtii waxyaabaha saano kala kulan in maxaad ka baran kartaan idinku in qaabkan doorashada Kenya ay u qabsoontay goobjoogaad ka haydeen wallahi iyo dhowr cashar waaweyn baa ku jira si aad ogtahay aan baad mad korba sheegtay waa doorasho lix doorasho mar la wada qabanayo doorashadii madaxweynaha ku xigeenka gudoomiyashii gobolada oo gudoomiyasha goboladu waxay waxa marka waana governorkii amba bada saabkii iyo mayorkii magaalada marka ayagu labadaas ma kala qaadna dalka Kenya bara saabka iyo inagu maayarada way kala duwan yihiin laakiin iyagu hal position isku weeyaan oo doorasho ku imanaya waxa la kala la dooranayaa xubintii aqalka sare waxa kala la dooranayaa xubnihii baarlamaanka xubnihii golaha deegaanka iyo koota ay dumarku iska leeyihiin
inka soo dumarku ay dem sharxiinta kale mar koraba ay ku jiraan hadana koota gaar ah loo sii qoondeeyay oo county walba amba gobolka soo 74 kamida weyna hal haween ka soo baxdaa marka iyadoo 7 doorasho ay saareen culayska kale ayaa qof markuu goobta soo galo wuxuu waxa marka koobaad la sameynaya in la xaqiijiyo in qofku goobtan ka diwaan gashan yahay marka systemka oo loo yaqaan Kenya Integrated Elections Management System amba KIEMS loo yaqaan oo si fingerprint ah qofka farta loo saaraya marka wuxuu waxa halka ka soo baxaya xogti qofkana diwaan gashanayd oo dhan marka halka laga ogaado qof waxa loo sameeyaa marka in 6 waraaqood la siiyo oo wada shaambadeysan dadna wada calaamadsanaya sanaduuqdi kala duwaneed buu ku ridaya dabadeedna waa la calaamadinayaa saasoo goobta qofka ka baxaya hadii marka qofka xogtiisa uu farta saaro hadii xogtiisa soo bixi weydo waxa marka labaad hadana loo gudbayaa in kaarka laga qaado dabadeedna kiimiska amba kitka yare qofka lagu xaqiijinayo xogtiisa ayaa wuxuu leeyahay barcode amba QR code reader kaas marka la saaraya xogtu marka saasi soo baxaysa haddii step ka labaad ku soo bixi weydo maadaama qofku halka ka diwaan gashay waxa loo yeelayaa manual registerki ayaa dhinac yaala kaas laga baaraya marka ka qofkii laga helo ayaa dabadeedna soo kaarkii haysta lagu sawiraya dabadeedna sawirkiisa saa systemkii la gelinaya saasa marka go'aan lagu qaadayo qof ku codeeyo marka ma aanan arkin qof kaarkiisa sita oo goobtan ka diwaan gashan oo aan codeynayn saasi dadku marka ku wada codeynayeen marka taasi waa qaabka tinoojada loo isticmaalo runtii waa qoon weyn laga baranayo waxa runtii iyadana qoon weyn daahfurnaanta doorashada si loo diyaariyay oo waxa leelo wax qosoolba aanay jirin dadku si online ah ay wada socdaan talaabo walba doorashadu marayso waxa kale iyadana si fiican communication iyo update ka sameynaya gudiga doorashooyinka iyo markaasi goobjoogayaasha madaxa banaann marka doorashadani waa doorasho runtii aad u daahfuran taana waxa keenaya casharadii hore ka soo barteen doorashooyinkii 2007 oo dowladeed in aad la isugu qabsaday doorashadii 2017 oo dee maxkamadda sare markii dambe nalan fur ay ka dhigtay oo markaa diideeba marka casharo waaweyn oo hore xagga hore laga soo qaatay ayaa keenayeen qaabkan hadda loo shaqeeyo en idinku gudiga doorashooyinka Soomaaliland en ahaan en markad Hargeysa ku soo noqotaan waxyaabaha si Kenya aad ka soo faa'ideen dhanka tiknoolajiyada ee dadku ay ku codeynayaan iyo daahfurnaantu qorshaha ma ku darsanaysan dabcan kuwa ay kula qorshaal badan oo markii horeba sii jiray waxay noqonaysaa inaan si fiican u baqaano waxyaabahan kale qaabkan doorasho loo diyaariyo doorashada runtii culayskeeda ugu badan waa diyaar garowga marka doorashada loo diyaar garoobo ee si qurux badan loo diyaar garoobo waxaad arkaysaa in gudiga doorashooyinka shaqaalaha commissionka cid walba shaqadoodii si yaro sahlan oo fudud bay u wataan cid aad dareemaysaa in culays badan saaran yahay ma jirto magaalada maanta doorashadu waa magaalo caadi ah nolosha waa caadi gaadiidku sidii caadiga ahba isaga socdaan meheradaha sidii caadiga ahba isaga furan yihiin inkastoo ay sharciyan ay public holiday tahay oo xarumihi dawladdu wada fasaxiin haddana meherado badan oo iska shaqeysan ayaa jira marka nolosha waa nolol caadi ah marka taana waxa keenay in diyaar garowga aadiyad baad u mahadsantahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ka mid ah gudiga doorashooyinka Soomaaliland qaybna ka ahaa goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee kormeerayay doorashadii shalay ka dhacday waddanka Kenya waxaana uu khadka suumka ugu waramayay isagoo ku sugan magaalada Nairobi.